kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud oo reer qodobada ugu waaweyn. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay rag la sheegay inay qayb ka ahaayeen afduubka caruurta. Tirii ku xigeenkii hore ee hay'adda nabadsugidda Soomaaliya ee NISA loo yaqaan ayaa laga saaray xubinimadii hay'addaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ayaa booqday deegaanka Wajaale halkaas oo Soomaaliland ay ka wado mashruuc wax beerida. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay xarun ay ku shaqeyn doonaan dhalinyarada gobolkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door koronaa. Iminkana kuu soo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina.